السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تهي افرتا بيشا لباد سندكا لباكن ايو لبي لباتن وحو مدحوينها جمهوريادا فدرالكا سوماليا مدني محمد عبد الله فرماتشو ايو وفتي بلارن او وهليا اي سو غارين مغالدن ادي سببا سي اي اوغا قيب غلان شير مدحيدكا ميدوغا افريكا او ميرتدي سي شاني صدناد اي كو قبسومي دونتو دلكن ايثوبيا مدحوينها ايو وفتي جيسا ايا مركي اي سو غارين غاقيدا دياردها اي عالميغا اي بولي وحا هالكاس سي ديرن اوغو سو دوويي وزيرو كلادوان او كاترسن حكومة دا رئيس الوزارة مدن ابي احمد ايو سفير كينا انو فديا دلكا ايثوبيا مدن عبد الله احمد جامع ايو دبلوماسيين تا كلادوان اي دلكن ايثوبيا انو جوغا shirweynahan oo muddadii 2 sano ee la soo dhaafay aanay madaxdu si fool ka fool ay isugu iman ayaa markii ugu horeysay la isu iman doona si looga arinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaarada xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba waxa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doonta sidii dib u habeyn xoog leh loogu sameyn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo ururka midowga afrika waxa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaaray xakamaynta COVID-19 ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyay qaarada oo ay ugu horeeyaan amni darrada saboolnimada xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo waftigiisu inta uu socdo shirweynaha midowga afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dawladda federaalka ee soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habeyn lahaa iyo hanaanka shaqo ee midowga afrika waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dawladda soomaaliya oo gacanta is haysta gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga dawladnimada dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta kaabayaasha dhaqaale la dagaalanka faqriga ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan addis ababa waxa uu shir duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha midowga afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada addis ababa ee dalkan ethiopia waad mahadsantihiin. Thank you.